already waa gabagaba website-keeni qaybtii front-end ahayd. waxaan rabnaa inaynu sameyno qaybtii single post sida darteed adiga ayaan assignment ahaan kugu diray inaad sameysid category-yadii single post markaynu sameynayno just bog wuxuu ekaanay isla bogan soo kan ayaynu waxaan ku sameynaa control shift s ama save as ayaan leenahay umar bog labaad ayaan ku soo waxaan u bixinaa single ama single post dot html ama post single sida wordpress oo kale marka postiga marka click la siiyo inuu page-ka aan rabnaa page-kaas inuu ka duwanaado page-ka caadiga ee front-end-ga ama bogga hore soo save ayaan leenahay already hadda waxaan ku jirnaa page-kana ku jirno waa single-kii already boggii horena halkan inoo yaalaa halka hadda inuu dhahno open laba file ayaa inoo yaalaa control shift s ayaa isticmaali kartaa waa save as soo maxaynu doonaynaa inaynu kusoo darno inta kale waa iskaga mid single-ka iyo bogga hore laakiin just waxaanu ka saaraynaa inarkan ku saabsan category-yada sidoo kale haddaynu hadda boggeeni tagno already wuxuuna geeyey single hore way marnayd laakiin hadda wuxuuna geeyey single marka xagga waxaa ujeedaa inaan category-yada ka taatirnay kanna waxaan rabnaa inaan ka taatirno single-ka waa isla page-kii wax badan kama bedelin waxaan rabaa artikaladan faraha badan inaan reebo soo artikalkan waa ka tuuraya meesha kow artikalkan kalena waa ka tuuraya meesha hal article ayaan kusoo reebayaa si aan koodhka uga qaato soo haddaan refresh garayno hal article ayaa ku hadhay okay halkan article waxaan sameynaynaa maadaama uu inta kale oo dhan iskaga mid yihiin hrefkan waa ka saaraynaa maadaama uu already aad joogtid single post aad joogtid waadan u baahnayna page kale aadid okay waxaan kusoo daraynaa paragraph kale so a lot of paragraphs ayaan u baahanahay soo haddaan single-ka refresh garayno already waxaasoo paragraph ayaa noo soo baxay image-kan ayaan rabnaa inuu xal u yeelno haddaba image-kan inuu meesha oo dhan ku fadhiista ayaan rabnaa soo waa inaan kusoo darnaa new css rule soo postiga inaga oo joogno xaggan aside-ka post content markaynu ka nimaano halkan waxaan target garanaynaa dot single post class la dhaho single image-kada waxaan rabaa inaan wax ka bedelo woodiska waxaan rabaa inuu noqdo 100% waayo waa sawirkii weynaaye postiga soo halkan waxaan kusoo darayaa class la dhaho single meeday article-keeni clear fixtan xataa ma baahnid waxaad kusoo daraysaa class la dhaho single space soo haddaan refresh garayno image-keeni waxaa ujeedaa inuu ku fadhiistay 100% waxoogaa stretch ayaa ku dhacay haddaan doona waxaan u sameyn karnaa height waxaan leenahay height-kuna ha noqdo ugu yaraan 500 pixel suusan stretch ugu dhicin yes postigii waa kan qoraalkii ayaa hadhay haddaba single qoraalkeedii qoraalka waxaan ku sameynaynaa waa single content ayaynu gelaynaa marka waxaan soo bedelnaa woodiska iyo baadhinka iyo line height-ka inta badan soo waxaan leenahay single dot content classka single la dhaho contentigiisa woodiska waxaad ka dhigaysaa waxaad ku fadhiisanaysaa 100% laakiin 90% ayaan isticmaalaya si xoogaa iga soo hadho waxaan kaloo u yeelayaa waxa la dhaho baadhin 10 pixel sidoo kale waxaan u sameynayaa line height wax kale ku qaamayo sidaynu css basicskeeni aasaaskani kusoo qaadanay qoraalka ayuu wuxuu ku kala fogeynayaa inta aad dooratid marka m oo kale waa relative unit 1.5 m wax weeye qoraalka intuu ii ahaa badh kale ku kordhi hadduu qoraalkaagu wuxuu ahaa 16 pixel wuxuu ka dhigayaa 24 soo haddaan refresh garayno waaw qoraal noocan oo kale ayaa soo baxay paragraphs soo datekiina already way ku jirtaa enough single-na intaas oo kale ayaan deeninaa si aan damcanayno eegno yes single post laakiin waxaa ujeedaa in uu image-kan uu weynaanayo haddaad doontid dhanka media query-ga markaad tagtid height-kan waxaad ka reebi kartaa single-ka soo waxaad dhigi kartaa markuu gaadho 6780 waxaad dhigi kartaa single image 50% usan iska weynaan soo haddaad refresh garaysid yes
marwalba wuxuu ku fadhiisanayaa 50%. halkana waxaad ku soo dari kartaa paragraphs fara badan oo Lorem Ipsum ah. hadda paragraphskayga waxaa moodaa inaysan qaab fiican lahayn oo ay kala fogfog yihiin, marka somehow hal paragraph aan ka wada dhigi karnaa. haddaan refresh karayno, yes, waxaa ujeedaa qoraalkeeni qaabka ugu qurux badan yahay, waana single post. haddaan pagekeena hore ku noqdo boggii hore, kanna wuxuu ku xidhan yahay single post ayuu tagay, laakiin hal post ayuu ku xidhan yahay. markaad web application oo backend isticmaalaysid waxaad ku xidhi kartaa kuwa fara badan. kan laftigeeda waxba kuma xidhnaa, single.html hadda ku xidhid isla pageka ayuu aadayaa. aad iyo aad ayay u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.